anigoo ah safiin representantka Djibouti u jooga Somaliland waxaan igu yeeray inaan ka jawaabo hadalla ashaxun oo foolxun oo ka soo yeelay ninka Faisal Cali Waraabe la yiraahdo. Waxaan ka leeyahay Faisal Cali Waraabe, annagu waxaan nahay dowladda Djibouti baan nahay. Dowladda Djiboutina waxay la shaqaysaa ay wax ka dhexeeyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo shicibweynaha Somaliland bay wax ka dhexeeyaan. Waxaana ka dhexeeya walaaltinimo qoto dheer iyo xiriir qoto dheer, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto isku socodka, hadday noqoto wadatashiga iyo wada shaqaynta algagixisada iyo wixii la halmaara securityga iyo wax isku tarka ayaa laga dhexeeya. Anigu waxaan xaggan waxaan ka sheegayaa anigu magacii Djibouti ku hadlaya, aflagaadada iyo hadallada foolxun uu ninkaasi ku hadlayo anagu waxaan ka leenahay anagu xusbi lama sheekaysano. Xusbi wax naga dhexeeya ma jira, anaka xukuumad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa wax naga dhexeeya. Meel uu ka soo galo sheekada Djibouti iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Djibouti, meel uu ka soo galo ugama bannaano. Waxaan leeyahay Faisalow, haddii aad maanta Ismaaciil Cumar Geelni waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti, waa madaxweynaha Soomaali maanta u ah madaxweyne dhammaantoodba, nin walow Soomaaliyaba meeshuu joogo u adeega, u gargaara, karaankiisana u qabta. Dee haddii aad adigu aad aflagaadadaasi ma dulqaadanayno anigo oo si diblomaasi u hadlaya, jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland, waayo anaku xusbi lama hadalno, shaqsi lama hadalno, umana jawaabno, lagamana geyno, cayna kaama geyno. Haddaad asluubtaadi iyo adaabtaada ku dhuursan weydid, waan iska kaa dhabaynaa, waan iska kaa dhabaynaa oo haddeed kaa gaabsan mayno. Waxaan kaloo oon leahay shicibweynaha Soomaalilandna iyo shicibka Djiboutina ma kala dili kartid, kuma dhex abuuri kartid xumaan iyo warxuma tashilnimo lama dhex joogeysid. Anaku dadkan waa dad midaataan lahay, dad walaalo aan nahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo shicibweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa laba nin oo walaalaha. Wada shaqayn baa naga laxaysaa iyo wax isweydaarsi iyo fikrado fiican oo walaaltinimo ah, gargaar, istaageersi, isgarabgal, waayo dad midaatay baan nahay. Adiguse haddii aad nagu dhex jirtid oo balaayona nagu darsaday aad tahay, deewa hore baan xirsi kugu qoronay, xirsi xijaab baan ku celinahay, xirsi xijaabku waxba kaa qaban waa, ay suurata Yaasiin baan kugu akhriyeynaa, ayaan ku lahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.